ku dheeraad maayo maadaama waqtiguna uu ciriiri yahay. Inta badanba waa laga wada hadlay, hase yeeshee waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 11-aad farqadiisa koowaad, taasoo ka hadlaysa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo kala eegin. Waxaan qabaa farqadaasi in loo daayo farqadiisii hore sida uu u qornaa hadduu Allaah wadal ogolaado. Isla qodobkan 11-aad farqadiisa 4-aadna waxaan la qabaa sida ay xildhibaanada intooda badan ay isugu waafaqeen gaadhladooda. Qodobka saddex iyo tobnaad farqadiisa 3-aad ee lagu noqnoqday ee ay xildhibaanadu wax badan ka hadleen, taasoo ahayd soo saaridda ilmo soo ridida. Ilmaha ka soo saaridda haweenka waa 2 asbaabood. Waa mid ku timid mid caafimaad daro awgeed oo qofka xaaska ah ee haweenka ah haddii ay uur leedahay ee ilmaha ku jira iyo ayada xooga ay u baahan tahay kala badbaadin loo baahan yahayna intii labaduba ay isku dhiman lahaayeen in la kala badbaadiyo waa xaq ee dhib ugu imaanayo in laga soo saaro si haddii uu dhakhtar aqoontaas uu ku takhasusay uu caddeeyo haddii arrintani ay kusii jirto in marxaladani xaalad halis ay iyada haweenka ah ay gelayso. Saa darteed haddii operationka lagu sameeyo oo laga soo xaaqay ama laga soo bixiyo ay ku caafimaadayso, balse haddii ay tahay waxa la diidayo waa waxa ku calool galay sharci daro. Taasina maadaama anaga dal Islaam aan nahay, waxaasoo dhan ee aan niri wax kasta oo shareecada ka hor imaanayo waa waxba kama jiraan. Diintana Islaam shareecadeennu ay qabtaba in wixii sharci daro ku calool gala shareecada Islaamka la waafajiyo. Maxaa jira waxaan way caddahay, way qoran tahay, diinteena caddaysay, waa la kala qaadqaaday. Haddii qofka bilow ay tahay weli aysan guursan, ninka uusan weli guursan, xadgudubkaas hadduu uu sameeyo, haddii qofka xaas ay tahay ay guursatay ama uu guursaday uu xadgudub uu sameeyo, waxay diinta ka yeelaysa way caddahay. Ma aha in markaasi lagu marmarsado isaga daba wareego see looga soo xaaqay iyo maxaa loo soo xaaqay iyo maxaa loo soo bixiyey maba jirtaba. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hadlayna keliya inay ahaato waxyaabaha caafimaad darada u keeni kara ee sharciga ah, balse wixii sharci dar ah ee ku calool gala ee la soo saaraya oo sharci dar lagu soo saarayo diinta qaadashay, wixii falkaasi ku kaco waa in lagula taagsadaa sharciga Islaamka wuxuu qabay iyo kan tawrigaba waxa ay ka leedahay. Maxaa yeelay waa mamnuuc markuu horeysa anagoo dal Islaam ah in qof sharci dar ah ku calool galay ama xadgudub ku sameysay hadduu habeen ay tahay in la yiraahdo hebel soorid iyo hebel ayeel iyo diin aan loo raadiyo, barkee sharci darow meesha ku yimid. Waxa diin loo raadinayo keliya waxa ay tahay wax wada jiray ee xoogaa shaki soo galay, laakiin waxba sharci dar ah ee loo jeedo ma aha in qil loo sameeyo ee la yiraahdo hal raadiyo isaan hal yiraahdo. Taasi waxaa maadaama Islaam aan sharcigana noo caddeeyey waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo nidaamkii sharciga ahay ee wixii shareecada ay ka qabto lagu qaado hadduu Allaah wadal ogolaado. Midda kale qodobka 4-aad farqadiisa 4-aad oo dhahaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay badbaad qabkiisa iyo jirdigiisa iyo inaan la jirjirin, inaan tijaabo lagu sameynin. Hadda ma joogno mana aanan gaarin weliba heerkaasi dalka Soomaaliya in qof bini'aadan ah ama qof Soomaali ah ama qof muslim ah waxyaabaha qaarkood oo lagu sameeyo wadamada ajaanibta, wadamada shisheeye, si baratic loogu sameeyo ahaan qof dadka wax la baraayo oo kale lagu baratic gareeyo, balse anaka waa naga reeban tahay. Laakiin wax alla wixii nidaam ah ee wanaag ah ee horseedi kara caafimaadka iyo wadajirka iyo waxqabadka iyo ummadda bulshada horseedaya, waxaan rabnaa arrintaasina waxaan la qabaa in sidiisii uu ahaa laftigiisa loo daayo waxba dhibaato ee kuma jirto. Qodobka 7-aad waa lagu noqnoqday isaga laftigiisa xildhibaanada wax badan ayay ka hadleen oo la leeyahay waa la tiray kadibna markii lala tashaday culimmada. Ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan
digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad hadii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida English kasawaaxili iyo Arabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer saraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maareynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba wixii faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan suuq bacaad Rugsan Mall ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashada ku qoran